wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa tilmaamaya in laba ruux oo lagu dilay duleedka degmada Ceel Waaqi gobolka Gedo, kuwaasoo ahaa wiil iyo gabar wada dhashay isla markaana ka mid ahaa dadka deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, war ka soo baxay ururka Al-Shabaab isla markaana lagu daabacay baraha bulshada ee warbaahintooda ayaa lagu xaqiijiyey inay ka dambeeyeen mas-uuliyadda dilkaasi, isla markaana ay toogteen Cabdisalaan Cusmaan Buraash iyo sidoo kale Aamine Cusmaan Buraash oo ahaa laba ruux oo wada dhalatay, kalena ah wiil iyo gabar, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin u shaqeynayay sirdoonka ciidanka KDF ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab waxa ay sheegtay in labadan ruux la toogtay kadib markii ay dabagal dheer ay ku sameeyeen, isla markaana lagu helay in ay ka tirsan yihiin dadka u shaqeeya sirdoonka Kenya ee dagaalka kula jira xubnaha ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dilku waxa uu ka dhacay deegaanka Grilley oo hoos tagta degmada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo, isla markaana kaabiga ku haysa xuduudda aan rasmiga ahayn ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, isla markaana ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ururku waxa uu sheegay sidoo kale in weeraro culus uu ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Lamu ee xeebta dalka Kenya, isla markaana halka ay ku dileen xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka ee waddankaasi. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay waxyeelo gaarsiiyeen laba gaari oo ay leedahay dowladda Kenya, kuwaas oo ay leeyihiin ciidanka difaaca Kenya ee fariisimada kula qeyba ka tirsan xuduudka labada dowladood iyo sidoo kale aaga gobolka Lamu ee gudaha waddanka Kenya. Marka laga soo tago warkan ka soo baxay ururka Al-Shabaab ee ku aadan inay dileen laba ruux oo wada dhalatay isla markaana u shaqeynayay sirdoonka Kenya, ma jirto ila ka madax bannaan oo xaqiijin kara in dadkan ay ahaayeen basaasiin u shaqeynayay ciidamada Kenya iyo inay ahaayeen xubna ka tirsan dadka deegaanada gobolka Gedo ee xiga xuduud beeneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Arrin dhacday CBA Muqdisho.